داوود يا الكسر دوا دوار كجلبني مع علن سيدي ميديا فضلا نديا نقول حسبتها سويس كلاب تارو كمبيل كفر داوور ركي ودن بي خطبه حساسيه اي نوصل سعود فضل ان لجو وحا شري علي مهدي شيخ شريف شيخ احمدي حسن شيخ محمود او حل الرادين يا مدلود اسلام مركاسين سيدو كلا خلاف حقن او سو كلا دحغلو اوغاس كبيشا اي سنه ترموس السعودي يا لحواسا اهاتي خطبه حساسيه اي نوصل سعود فضل ان لجو مدحوينياشي هوري اي صوماليا علي مهدي محمد شيخ شريف شيخ احمد اي حسن شيخ محمود يا بلاوي كلما اي حل الرادين يا يعني خلاف علوس او سو كلا دحغلي hoggaanka dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiinta mudulood taas oo ka dhashay arrimo la xiriira shaki ama shirki baaqay 13kii bishaan inuu jirno madaxweynayaashaani ayaa kulamo gaar-gaar ah la qaatay ugaaska maxamuud cali ugaas senator muuse suudi yalxow iyo xubno kale oo qayb ka ahaa khilaafka oo ay ku jiraan guddiga qabanqaabada ee uu madaxda u yahay sheikh yuusuf xuseen madale وادوقي هوري مقالة مقدشة حقا يهشي على نسيد الميديا يا شيء جيسا إن مدحوين حسن شيخ محمود وسنتر موسي كد موسي كد البضي إنه أتقو أجاز كأسلام مركز سنة كحال ماريو هذا الله كل الله ودح ماري هبين كهري هبين الله صور نافي هل كأجاز كنا وكد البضي إنه قاتو كنا السمرة وحكستو أجي ما ضد كمدلود ما دام أو يهي أجاز كودا أسلام مركز سنة أي إيمان كران تبشوين أدو فربضن سدوا كل حبت أن هلا ينايا شيء يا إن سجارة مدحوين يا شا وصوح لين دونان وحيابها تيني مرنكا ايو دودة كتاغن دادكا كسو قيب غلي دونا شركة او كسو عدا مدلود كواسي او اسو قجرة معارضي محافظة لما اوغا سيدا او كردامان دونا خلافكا او احكي اوغو ادكا ايسو كلا تحقل حبنها اوغو سرسر ايا بيلوين تا مدلود يكي اوغو ادكا ايسو مرسانا ديهي اوغو دنبيي حاسي ايشي وحال رميسان يهي ان اي كدن بيسو دولة فدرالك صوماليا في اللا صوماليا او العقوة اللي اهكو قارش قريسي باقشاد شركاسي اسلام مركاسينا الا اي منك اي لوغه اوغو دقنتهي سيك استبها اهاتي اوضياشي هورا هدي ايسو رح قلين مدح دي هورا حسن شيخي شيخ شريف شيخ احمد وحافو بالا ان لحالين دونا اوغاز كان اورالك يهي ugaas kana oo raali ka noqonayo gabkii loo geystay isla markaasina Muuse Suudi yalxow ayaa waxaa loogu baaqay inuu raali geliyo ugaaska maadaama uu yahay ugaaska beesha mudulood oo sharaf iyo cizna uu mudan yahay si kastaba haatee mar hadii xalliyaan shirka ayaa dhacaya shirkaasina filla Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sida uu baaqjin lahayd shirkaasi dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay gudoomiye Xaliim Miiray oo ka dagtay magaalada Dhuusamareed ee ujeedka halkaas ay u tagtay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Marwo Xaliime Ismaaciil Xaliime yeeray ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareed saacadii la soo dhaafay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Xaliime yeeray ayaa waxa socdaalkani ku weheliyay xubno ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka waxaana halkaas ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan Galmudug ujeedka safarkeeda ayaa sidoo kale salka ku haya sidii ay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ula qaadan lahayd madaxda ku sugan magaaladaasi Dhuusamareed samarkaasna la doonayo in madaxweyne farmaajo laftigiisa uu yimaado Dhuusamareed ayaa waxa ka socda shirar looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashada waxaana ku balansan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedada dalka oo iminka qaarkood ay joogaan garoway samarkaasna ra'iisul wasaare qeyr halkaasi garabow uu tagay maanta xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid isku cakiran iyadoo lagu guda jiro marxaladda galaguurka islamarkaasina qolo walba ay is aruursanayaan si kastaba ha ahaatee dhowaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shaaciyay in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ahi loona baahan yahay wadatashi guud dhinaca kale ra'iisul wasaare xasan cali qeyre oo gaaray magaalada garowe islamarkaasina aaska ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ka qaybgalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa goor dhow gaaray magaalada Garoway ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Master Khair iyo wafdi oo horkacayo ayaa ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareed waxaana si diiran garoonka ugu soo dhaweeyay madaxda maamulkaasi oo ugu horeeya madaxweyne Dani iyo masuuliyiin kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo halkaasii loogu sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax sidoo kale qeyra ayaa inta uu joogo Puntland la kulmi doona madaxda sarsare ee maamulkaasi isagoona kadib ku laaban doona magaalada Dhuusamareed oo uu dhowaan ka furmayo shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada isla markaasina sidaan ku sheegnay warkayni hore Xaliim Yiray ay gaartay saacada ka hor waxaa sidoo kale garowo ku sugan gudoomiyaha aqalka sare madaxda dowlad goboleedyada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb galaya aaskaasi Allah u naxariistay marxuum Abshir Xasan Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ayaa dhawaan ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxaana meydkiisa saaka laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aden Cabdi oo lagula dukaday salaada janaasada waxaana ka qayb galaya madaxda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo madaxweynayaashii hore iyo xubno ka tirsan golaha dowladda si kastaba ha ahaatee garowa ayaa lagu aasayaa sida warbixinta ay sheegay saas ahaatee Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi ka degay.
madaxweyne farmaajo oo xalay kulan la qaatay boqol xildhibaan isla markaasina ee qorshe haris hor dhigay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa in asxaabtiisa uu ka aqbalay codsigii ay usoo dalbeen, maadaama xildhibaanada taageersan ay yihiin ku dhawaad boqol xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Ayaa xalay madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo hannaanka ay ku dhacayso, waxayna diidan yihiin sida aan xogta ku helnay in dalka uu ka dhacdo ama ay ka dhacdo doorasho dadban, sida uu guddoomiyaha shalay sheegay. Isla markaasina maamul goboleedyada dalka ay sheegeen in doorasho dadban oo keliya la aadi karo. Xubno ka tirsan xildhibaanada waxay noo sheegeen in madaxweynaha ay ugu tageen inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, islamarkaasina marnaba aysan ka xildhibaan ahaan ay aqbali doonin in doorasho dadban ay dhacdo. xildhibaanada ayaa ku doodayay in la fuliyo sharciga doorashooyinka dalka, islamarkaasina ay doorashadu noqoto mid qof iyo cod ahay, sida ku cad sharciga oo kal sii horreysay baarlamaanku ansixiyay. Sidoo kalena madaxweyne farmaajo uu qalinka ku duugay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan oo shalay ka hadlayay kulanka golaha baarlamaanka federaalk soomaaliya, ayaa si adag uga hor yimid go-aankii ay dhowaan isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku baaqay in doorashada dalka laga wada tashado, maadaama aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ahay. Taas macnaheedu ay tahay doorashadii 2016 oo ah doorasho dadban, islamarkaasina xildhibaanada ay aada u taajirayaan, maadaama halkii xildhibaan lagu gadan doono in ka badan 200,000 oo dollar, ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixinay, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya. Sharciga doorashooyinka ma jirto meel ay waqtigaani ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba ee doorasho ee lagu aadi lahaa, ma ahan wax quseeya maamul goboleedyada dalka, ayuu yiri guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan. Si kastaba ahaatee, shalay xataa halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradda dhalinyarada Khadiija Diiri ahna xildhibaan, islamarkaasina sheegtay in marnaba ay doorashada go-aanka gaari karin baarlamaanka oo keliya ayaa go-aan gaari karo. Taasi ay tusaale ahaan soo qaadatay maamul goboleedyada gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, xataa madaxweynaha keliya. Sharcigaasi waxaa iskale baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu ansixiyo ama uu qalinka ku duugo ayaa dalka hogaamin doona, ayay tiri. Dhinaca kale, muwaadin soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika, wararka laga helay Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, kooxo burcad Afrikaan ahay ayaa lagu soo warramayaa inay dileen muwaadinkaasi oo ka mid ahaa ganacsato soomaali ah oo ku dhaqan tuulada lagu magacaabo Retreat oo ka tirsan Cape Town. marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika. wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay gaarigiisa xilli uu yiilay afafka hore ee xaruntiisa ganacsiga. ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray goobta wax falku ka dhacay, waxaa sabaxsaday raggii fuliya dilkaasi, islamarkaasina sida caadada ahayd gebi ahaanba aan lasoo qabanin. muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada soomaalida loogu geysto Koonfur Afrika, iyadoona haatan tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 20 qof oo la dilay maalmihii u dambeeyey, islamarkaasina booliiska iyo dalkaasi Koonfur Afrika ayaan waxba ka qabanin ganacsatada soomaaliyeed. dhinaca kale, taliye odawa oo booqday dadkii ku dhaawacmay qarxii isaga lagu weeraray maalmo ka hor, islamarkaasina halkaasi ugu soo duceeyey. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeya guute odawa Yuusuf Raage ayaa xalay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay qarxii dhowaan kolonyada uu la socday lagula eegtay agagaarka tarabuunka ee ka tirsan degmada Hodan. taliye jeneraal odawa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga federaalka soomaaliya, oo ay wehliyeen madaxda hogaanada caafimaadka, saadka maamulka lacagta iyo saraakiil kale, ayaa booqasho ugu tagay shacabkii ay ku dhaawacmeen qarxii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay kula beegsatay. taliyaha agagaarka garoonkii hore ee kooxda Horseed ee u dhexeeya isbitaalka xoogga dalka iyo isgoyska tarabuunka. isbitaalada uu booqday taliyaha ayaa waxaa ka mid ahay Madiina iyo Somali Sudanese oo lagu dabiibayo shacabkii ay dhibaatadii kasoo gaartay qarxaasi. nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ay kula eegteen ayaa lagu yiri warbixinta, isagoo mid oo u xaal wareystay dadkii dhaawacyada ahaa, wuxuuna Alle ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Al-Shabaab ayaa weerar fashilmay waxay 13-kii bishan ku qaadeen kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya guute odawa Yuusuf Raage waxaa ka badbaaday oo keliya weerarkaasi taliyaha, balse waxaa ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad shacab ahi oo halkaasi ka ag dhowaa amaba aan marayay, islamarkaasina dhaawacyo xooggan ay soo gaareen.